مناسبة دافور كوحا كسو قيب قلي مدحوينها الدولة بوتان مدن السيد عبد الله الدني وسيرك وسيارة دوح برشاد يتعلن تسري الدولة بوتلان مدحويني هوري بوتلان سناتر عبد الرحمن محمد محمد فرولي سناتر عبد الساق حسين عثمان جرولي قدومي وكوحيقان كلابادة قلها وكيلة اسماعيل محمد ورسامي وكيلك بوتلان دلك مريكا كملك عبد السامد حسين وكمده أساسياش مشروع وح برشاد يفيا يمسوليين كلي مشروع عنو إن مدى هوشي سلقة سو شقين أي وحا كفا إذا سندونا أردي ذرهير بوتلان وحانا إسكا كاشان أي هير قلين تيسا دولة بوتلان أي قرب تشوك بوتلان مشروع عن وحا وحو قسار أي وح برشاد عرورتا أي ما دوين كساين إسكا تكنولوجيا دا إنشينيرين كا أي حسابات كا قرب تشوك بوتلان أي مشروع عن تاقير إسا أي ديرا دا سار أي إن طبان كونو كمبيوتر لو قضو أردي ذا دوكسية ذا بوتلان وحانا مشروع عن لغو بلابايا تمن دوكسي هو يسوغو جرى دوكسي هو صدحي إيا دوكسي ساري أغا سمها واحدة امتحانات كي وسارة دا وحبرشة دا بوتلان إيا أغا سمها قودة وسارة دا أيا شرحي سيدا برنامج كان يومهيم وغو يهي أردي ذا رير بوتلان ما دوين كان وحي كبعيان حرفتها هوسكو حسن تصالة حلين تا مشكلة دها أي حليان أي كسميان وحاول ليرا هذا حلين وحي سميان سيدو كلا أردئبو إنو يشو هلابور إنو يشو سيدو كلا أردئبو إنو سمين كرو فلانقين قطر دير إنو سمين كرو برنامج كان مقع عيسى إنو مانتا دافورين وحا ليرا هذا إفية وحانا رجيننا إن شاء الله إنو إفتيمين دورو دمان دكسية دينا بدلان أو آنو ربنو إنانو كرو غادنو siyaasadda waxbarashada ay ku aadanayd barnaamijka liyaada STEM science technology information and mathematics gudoomiyaha hay'adda qurbajoogta Puntland wakiilka Puntland ee dalka Mareykanka mulka Cabdi Samad Hussein iyo mid ka mid ah qurbajoogta reer Puntland ayaa iyaguna ka waramay doorka qurbajoogta ee mashruucan programkan waa launching waxaan ku bilaabaynaa qardho laakiin waxaan rabnaa inaan ku fidino Puntland oo dhan cunuga ka baxay high school waa inuu haweysan kara inuu Mareykan jaamacad ka apply gareeyo wayna ka dhacday saad ula socotaan ba hadii aan rabno in waxa maanta gaababka jira iyo meelaha ay wax ka maqayeen inaan buuxinana waxa noo muuqatay in ay lagama maarmaan tahay waxbarashada inaan tayeeno ena hadii aan taas aan ku go'aansanayna waxaanu gaarnay in aynu u bandhigno ena dadka shacabka reer Puntland siiba baahda waxbarashada ee aadka u xagweyn u baahweyn oo jooga gobolka Minnesota waxay ballan qaadeen isla markii inay noqon doonaan dadka ugu horeeya oo ballan qaada 10,000 oo computer ah oo lagu deeqi doono reer Puntland waana idinka caawinaynaa waana idinka la shaqeynaynaa wada shaqeyn baan ka sameynaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo madaxweynihii hore ee dawladda Puntland senator Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Maxamuud Farole iyo senator Cabdisaaq Jurule oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa iftiimiyay baahida ay ardayda Puntland u qabaan waxbarasho tayo leh badanki haduu burburay waxa wax laga bilaabay Puntland waxa way iska wax u qabso ama dawladda hoose iyo marka wixii wax laga bilaabay intan Puntland la dhisin ha bilaabeen ama dad private sida Sir Abdullah Hidini oo kale oo ka bilaabeen laakiin waxa lagu bilaabay haddii iska wax u qabso waa garanaysaan xagga ku dhufo xagga ku dhufo xagga ku dhufo laakiin khasaare ma noqono meesha maanta aynu joogna baynu ku soo gaar iyadoo base la sameeyay waxaan ku boorinayaa oo kula talinayaa xukuumaddu inay siiso mudnaanta koowaad maalgelinta bulshada waxbarashada ugu horeysa haddaan taasiino miisaaniyaddii ay u baahnayd oo dad tayale sida inaan hadda halka akhriyayna inuu soo saarno tayadaas waxay ka muuqanaysaa caafimaadkeena tayadaas waxay ka muuqanaysaa fikirkeena inaanu u curin karo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay in dawladda Puntland ay muhiimadda koobaad siinayso horumarinta waxbarashada ifiye boqolkiiba shan boqol baan iraahdaa markan oo kale inuu barnaamijkani sidii aanu ugu talagalay iyo muddadii aanu rabnay inuu qaado inuu qaaday ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu noqon qabyo laga tago cabdiraxmaan farole waxyaaba badan baan qabyo lagaga tegay buu yiri hopefully this is not gonna be
qabyo ma noqonayso insha allah waxaan rajaynaynaa muddada Saciid Cabdullaahi Dani uu madaxweynaha dalka kan ka yahay annaguna aanu howlwadeennada ka nahay wasaaradda waxbarashada barnaamijkani inuu sidii uu loogu talagalay boqolkiiba boqol uu u fulo waxaan hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirku mashruucan ifiye oo maaragtay isagu maskaxdeeda iyo halabuurkeeda lahaa ee dad badanna ay ka kaalmeeyeen annagu baarlamaanka laba arrimood yaanu ku dadaalaynaa siyaasadaha iyo shuruucda waxbarashada ee hadii ilaahay yiraahdo waa in kala qaybgalaynaa si maaragtay voluntary baanana u samaynaynaa waqtina waa idin la gelinaynaa barnaamijyada aada u baahataan iyo wixii maaragtay contribution aada nooga baahataan ama qaadhaanna baarlamaanku waa idinla diyaar waayo baarlamaanku inaan caruur lahayn ma jiro madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo mashruucan daah furay ayaa ballan qaaday in madaxtooyada Puntland ay sanadkiiba ku taageerayso mashruucan ifiye kun kombiyuutar si kor loogu qaado aqoonta ardayda reer Puntland xafiiska madaxtooyadu sanadkiiba inuu kun kombiyuutar uu ku deeqo mashruucan haddii fursad kale miisaaniyadda xafiiska aan aragnana waa kordhin doonaa sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqalka uga diro wasaaradaha oo dhan iyo hay-adaha dowladda intay xisaabtamaan iyaga ruuxadooda mid walba oo proportionka oo isleeya waa uga qayb qaadan kartaa mashruucan isna inuu soo bandhigo haddii ilaahaydno ma rabo wasaaradaha inaan wax isaga xukmiyo iyagoonan miisaaniyadahooda eegin miisaaniyadda guud ee Puntland culays xoolaha ka jira iyadana ahmiyad intii haddee geed walba inta gubto hoosta laabaa la yiriyo duruufta dalka iyo dhaqaalaha ku shaqaynaya runtii culays badan baa ka jira laakiin tacliintu waxay noogu jirtaa ahmiyadda koowaad imtixaankii 2019 markii uu wasiirku usoo bandhigay golaha wasiirada ayaa waxaa la qaatay mashruucan runtiisa waxa beyska u ah in oo maadooyinka sayniska in xoogga la saaro Jacfar Macalin Maxamed warbaahinta dowladda Puntland garow